نبات جلي صاحب يا لكن شو دوا هذا ورك عالم كيسو يسوع مالي ده خد بده أقوى وين ورك يقعد أتك داون دون تانا وحكم ده ورك يوجد بيجي دجال علوس وكذا عجوب الكشبة لا هوسه يقصار علوس ولا جرسي أورك الشباب أو ورك قد ما على قو قاضي هذا بقى حقت يوجد بيجي ورك عاصا ينال كان يدين بين دونا داود يال سيدو كلا وحن يدين لو ذاك دونا ورك لا الله ولا يال الشباب بدن أو كذا عجوب الكشبة faahfaahino dheeraad u laga helaya duqeyn xooggan oo xubno ka tirsan ururka al-shabaab lagu dilay adabaalkay ka dhacday duqeyntaasi al-shabaab oo firxadkooda meelo badan gaaray iyo dhuumaaleysi ay dhuladka hudka ay ku bilaabeen iyo weliba koonfur galbeed oo soo saartay awaamir culus xilli ay xiisad xooggan ka taagantahay magaalada baydhabo ee xarunta maamul goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya intaasi daawad yaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan aynu ku biloabnay wararka aanu ka helayno gobolka shabeellaha dhexe ayaa sheegaya in degmada qoryooley ee gobolkaasi uu ka dhacay aniraade shabeelaha hoose uu ka dhacay dagaal xoogano udhexeeya ciidamada dowlada iyo kuwa uganda ee kamid ah howlgalka admis oo dhinacyo ururka al-shabaab dagaalka ayaa la ysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan waxaana uu yimid kadib markii al-shabaab ay weerar ku qaadeen saldhiga ciidamada dowlada iyo kuwa uganda ee degmada qoryooley ku yaala dhawaqa rasaasa ayaa la saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga maqlaya guud ahaan degmada iyada oo dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamada in yuganda intii uu socday dagaalka ay tira madaafiica ku tuurayeen dhinaca laga soo weeraray ilaa a hadda si rasmi a looma ogay khasaaraha ka dhashay madaafiicda ay tuurayeen ciidamada yuganda iyo guud ahaan dagaalka ka dhacay degmada qoryooli ase yeeshee waxaa lasoo warinaya inuu jiro khasaare kooban weerarka ayaa intaasi kusii daraya in xaalada degmada qoryooli ay xilligani tahay mid degan ayna si caadi a ushaqeynayaan isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga weerarada noocan oo kale ayaa inta badan ka dhaca deegaanada ay gobolka shabeelaha hoose kaga sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka admis mana jiro wax war oo kasoo baxay saraakiisha admis oo la xihiira weerarkani ciidamada dowlada federaalk ee soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kordhiya weerarada ay ku qaadayaan deegaano ka tirsan gobolka shabeelaha dhexe iyo shabeellaha hoose dhinaca kalena melatoriga mareykanka ayaa sheegay in llaba duqeen lala beegsaday maleeshiyaad ka tirsan ururka al-shabaab oo markaasi nawaaxiga cadalle ee gobolka shabeellaha dhexe war-saxaafadeedka waxa ay markaa kasoo baxay taliska meletoriga africom ayaa lagu sheegay in duqaymuhu kala dhaceen afari tobankii ilaa iyo toddobaiy tobankii bishan desember laguna kala dulay isugeyn shan iyo toban maleeshiyaad oo ka tirsan al-shabaab أفريقيا ما يوحى الشيطان يهائن يا هايان كوا إزدفاع دا عصي الدعان دولة فدرال <سؤال> كا سوماليا أفريقيا ما يوحى الشيطان قيمان تو أي إيران دت رأي دايسن كدي من كنا دعوة من دقيمها سي ويرد الديار تركيا يا مرايكن كا كوشي كوريا يا جبل كشبلها ده تأسو موجين يسو صاحب ده عالم بيجي هين على الشباب لقي عرب تردل سوماليا weerar kale oo ka dhacay deegaanka juuxa ee hoostaga degmada aadan yabaal ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa sabtidii waxaa lagu dilay ilaa iyo sideed iyo toddobaatan dagaalamo oo shabaaba waxaana mid ka mid ah kasaarihii ugu badnaa ee marquraa maleeshiyada soo gaara waxaa xubnahaasi kamid ahaa yuusuf maxamed jingab oo wasiirku magac dheeraa oo kamid ahaa xubnaha ugu halisa badan kooxda al-shabaab ciidanka nabad sugidda ah iyo sirdoonka qaranka ayaa xaqiijiyay geerida yuusuf maxamed jingab oo ahaa horjoogo sar oo ka tirsanaa kawaarita kaasoo halisweyn ku ahaa badqabka shacabka soomaaliyeed ayaa lagu eri qoraal ka soo baxay dowladda sida ay ogaatee warbaahinta yuusuf jingab ayaa lagu dilay duqeyn ay furiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn romga ee turkiga gaar ahaan nooca loo yaqaana bayraktik ee markaasi t b t loo yaqaano dagaalada ayaa sii xoogeysanaya iyadoo markaasi al-shabaab laga qabsaday meelo badan oo ka mid ah gobolka shabeellaha dhexe islamarkaana halkaasi lagu la-ayay iyadoo markaasi al-shabaab ay hadda bilaabeen inay ku dhuumaaleysaan dhulka hoodka uo kafog goobaha dagaaladu ay ka socdaan al-shabaab ayaa laga adkaaday howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka shabeelaha dhexe iyo hiiraan iyadoo hadda dagaalka xooggiisa uu ka bilaaday gobolka shabeelaha hoose oo al-shabaab meelo badan lagu baritaarayo islamarkaana la doonaya in deegano badan halkaasi laga saaro

aa markaasi hawada sare ay ka caawinayaan saaxiibada caalamiga ee mareykanka iyo dowladda turkiga oo duqeymo xoogan ay ka geysanaysa goobaha culus ee al-shabaabka lagu baritaaro islamarkaana ou dagaalkuu dabadheeraado ay duqeymahaasi marka hore lagu nadiifiyo maleeshiyada al-shabaab kadibna si efenter ay ciidamada dowlada federaalk ee soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanay ay gudaha u galaan halkaasi dhinaca kalen ah wasaarada amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa soo saartay awaamiir culus oo la xiriirta dhanka amniga xilli ay weli taagan tahay xiisad siyaasadeed ee maamulkaasi qoraal kasoo baxay wasaarada ayaa lagu mamnuucay in hob lagu dhex sito magaalada baydhabo xarunta gobolka baay iyadoo fartay laamaha amniga inay tallaabo sharciga ka qaadaan qof walba oo ku tallaabsada awaamiirtan soo socota kow askar walba oo ka tirsan ciidanka milatoriga s n a qaybta lixdanaad waxaa lagu amrayaa inay ku sugnaadaan ama ku ekaadaan xeradiisa xeradeeda askarigii lagu arkaa isagoo iyadoo magaalada dhexdeeda hub ku sita ku sidata haba markaasi watee dareyska ciidanka waxaa lagu qaadi doonaa tallaabo sharci ah laba askari walba oo ka tirsan ciidanka booliiska daraawish iyo nabad sugida dowlad goboleedka koonfur galbeed ee lagu arkaa isagoo iyadoo dariis la-aan ay hub ku sita magaalada dhexdeeda waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga shaqhsiyaadka rayidka ee hubeysan oo haddana haysta ogolaanshaha wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka koonfur galbeed haddii lagu arka isagoo iyadoo isticmaaleysaa e si ka baxsan sifadii ogolaanshaha hubqaadashada waxaa markaasi lagala noqon doonaa ruqsadii loo siiyay hubqaadashada waana lagala wareegi doonaa hubka uu haysto ama ay haysato afar shaqhsiyaadka rayidka ee hubeysan oon ogolaasho ka haysan wasaarada amniga gudaha dowlad goboleedka koonfur galbeed waxaa la farayaa in muddo toban cisho gudahooda ay kala soo xiriireen wasaarada amniga gudaha laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay sideedi tobanka december labadakunlabay labaatanka ciddii u hogaansami weyso amarka wasaarada waxaa lagala wareegi doonaa hubka uu haysto ama ay haysato cid calaaye ciddii lagu arkaa iyadoo hub ku sidataa magaalada dhexdeeda oo aan ka ahayn ciidamada ammaanka ee ku shaqada leh waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga sidaasina markaasi hubka logula wareegi doono xaalada magaalada baydhabo ayaa lagu soo waramaya inay ka taagantahay xiisad aad u xoogan iyadoo qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka ee halkaasi ku sugan ay hub aad u fara badan ay heystaan islamarkaana ay doonayaan inay iska difaacaan haddii markaasi lagu soo weeraro wararka qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay durbaba ay qaadeen tallaabooyin waawoyn a markaasi lagu adkeynaya ammaanka guud ee magaalada baydhabo waxaa caawa lagu wadaa in halkaas ka dhacdo sanad guurada afraad ee madaxweynaha koonfur galbeed iyadoo markaasi siyaasiyiin iyo waliba xubno kale oo saaxiibo dhowlo ah ama muxaafada ay kusugan yihiin magaalada baydhabo kuwaas oo la doonaya inay ka qeyb galaan markaasi magaalada baydhabo ayaa laga cabsi qabaa biri wixii ka dambeeya inay gasho xiisad dagaal oo laga cabsi qaba in halkaasi uu dagaal ku dhex maro mucaaradka iyo dowlada maamulkaasi koonfur galbeed gudahan daawadyaal warkii aad kala socoteen janalkan